kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warbixintaynan oo aan ku eegayno musiibo ka dhacday dalka Koonfur Afrika kagadaal markii dalka Koonfur Afrika ay ku dhufteen roobab aad u xoog badan oo dabeyl wata ayay warbaahinta caalamku ay warinaysaa in ilaa iyo hadda dadka dhintay ay kor u dhaafayaan in ka badan 300 oo qof magaalo la yiraahdo Durban oo ku taala dalka Koonfur Afrika ayaana dhibaatadaasi ay ka dhacday waxaana ilaa iyo haatan la warinayaa in geeridu marba marka ka dambeysa ay aad u sii kordhayso gobolka mashaqadan ay ka dhacday oo la yiraahdo gobolka musiibadan ay ka dhacday oo la yiraahdo Kazulu Natal ayaa ilaa iyo imaka waxaa ka soconaya gurmadka la doonayo in dadka lagu soo badbaadiyo laakiin diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay leeyihiin militariga dalka Koonfur Afrika ayaa iyaguna wali si weyn u baadi goobaya haddii dadka qaar nolo lagu heli karo inkastoo hawadu ay tahay mid aad u xun haddana diyaaraduhu wali waa ay dadaalayaan roobab xoog leh oo dabeyl wata ayaa ku dhuftay magaalada waxaana ay dadka deegaanka gabi ahaanba ay sheegayaan in magaaladaasi ay burburtay magaaladan waxa ay ka mid tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu mashquulka badan dalka Koonfur Afrika waana dekedda kaliya ee ay isticmaalaan dalalka aan badda lahayn ee markaasi ay Uganda ka mid tahay waxaa kaloo la warinayaa in guryo aad u fara badan ay gabi ahaanba daadad ku qaadeen iyagoo oo xitaa looga shakiisan yahay guryaha qaar in ay ku soo dumeen dadkii ku jiray ilaa iyo hadda waxaa soconaya samat bixinta dadka xaaladaha adag ku wajahaya magaaladaasi waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa in xaalad degdeg ah lagu soo rogay gobolkaasi waxaana dadaal aad u xoog badan bixinaya xitaa dadka shacabka ah nin baadiri ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wixii uu arkay ahaayeen wax uusan weligii arag hadda ka hor waxaase uu sheegay in ay markaasi tani ahayd mid ka mid ah musiibooyinkii ugu xumaa ee muddo ka badan 6 sano soo mara dalka Koonfur Afrika BBC-da qaybteeda caalamka la hadasha ayaa waxaa sheegtay in wariyaasheedu ay goobjoog u ahaayeen gabar 10 sano jir ah oo ay baadi goobayaan ciidamada militariga dalkaasi gabadha oo qoyskeedu ay 4 qof ka koobanayeen ayaa intii kale waxaa la warinayaa in daadadku ay la tageen iyaduse ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna aan lagu arag waxaana soconaya baadi goob aad u xoog badan dhinaca kale waxaa iyaguna caqabado aad u xoog badan wajahaya shacabka sida mutadawacnimada ah dadkaasi markaa ugu shaqaynaya in ay helaan amaba dadka la la'yahay la helo webi halkaa ku yaala oo la yiraahdo Moody River ayaana inta badan gooyay wadooyinkii ka gadaal markii webigaasi uu si xoog leh biyuhu u keenay nin goob jooga oo la yiraahdo Jumba Firi ayaa waxa uu sheegay intan oo kale uusan weligii arag ma garanayo meel aan ku hooyado caawa waxaan lahaa guri laakiin gurigeygii daadka ayaa la tegay ayuu yiri isagoo ilmeynaya islamarkaana hortaagan gurigiisii oo laga arkayo oo keliya saqafyadii iyo in yaro laami yarya intii kale waxaa muuqata in daadka uu la tegay sidaas waxa uu ninkaasi u sheegay wakaaladda wararka Reuters waxaana haatan soconaya ilaa iyo imakana waxaa si toosa u soconaya gurmadka degdeg ah ee dadkaasi wax looga qabanayo dhinaca kale waxaa sidoo kale tooyana la soo warinayaa in ay macquul tahay in saacadaha soo socda ay geeridu kor u sii kacdo waa dhimashadii ugu badnayd ee dalka Koonfur Afrika ka dhacda inta la xasuusto taariikhda oo ay geystaan dabeelaha iyo roobabka iskaashanaya nin baadiri ah oo hadlay ayaa yiri roobka da'ay waxa uu nagu da' roobkan waxa uu da'ayay buu yiri 3 maalin iyo 3 habeen ayuu si toosa u da'ayay taasina waxa ay keentay buu yiri in xitaa guryihii ay daadadku qaadaan meelaha qaarna dhoobo iyo qashana ayaa ku soo rogmaday baabuurta gaadiidka iyo kuwa militarigaba mar ay isku dayeen in dadka shacabka ah ay wuxun ka badbaadiyaan uma suurtagelin
wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi la yiraahdo Durban waxaa lagu arkayaa kunteenaro waaweyn oo dadadka soo qaaday iyo baabuur booyada iyo booyadaha waaweyn ee shidaalka qaada oo iyaguna inta dadka soo qaaday laamiyada lagu gooyay KwaZulu Natal ayaa waxa uu yahay gobol qani ah oo ku yaala dalka Koonfur Afrika waxaana uu sheegay dhinaca kale waxaa jira eedeymo dadka shacabka ay u jeedinayaan madaxda gobolka taas oo ay u aaneynayaan in wadxumada gobolka ay arintani sabab u tahay laakiin gudoomiyaha gobolkaasi oo la yiraahdo Kaunda ayaa beeniyay in ay ahayd ama dhibaatadan ay ka dhalatay wadooyinka aad u liita waxa uu yiri tani waa musiibo rabbaaniya oo aanay cidna celin karin mana ahayn wax la filayay ayuu yiri dhibaato walba oo dhacdo waan aragnaa musiibada shacabkeenu ay wajahayaan arrintu aad ma taagana ee waxaan doonaynaa in dadka shacabka ah si degdeg ah loo caawiyo hawada ayaa weli ah mid aad u liidata iyada oo weliba laga baqayo in xitaa saacadaha soo aadan ay roobab aad u xoog badan oo dabeelo wata mar kale ay ku dhufan karaan gobolkan mashaqada ka dhacday madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa arrintan ku qeexay musiibo aan weligeed soo marin dalka Koonfur Afrika dhinaca kale beerta yahaaska ama beerta xayawaanaadka ee ku yaala magaalo u dhow Durban oo la yiraahdo Tongata ayaa iyaduna waxaa sheegaysaa in 12 yahaas ah ay dadku qaadeen kuwaas oo halis ugu jira haddii xitaa ay geeri ka badbaadaan in dadka ay dhibaatooyin xoog leh gaarsiiyaan waxaana ay markaa dadku ku nool magaalada la yiraahdo Tongat ay codsanayaan in si degdeg ah loo baado goobo yahaasyadaasi haddii nolol lagu helana markaa beerta lagu soo celiyo naf iyo maal waxba nooma badbaadin tani oo kale ma arag weligeena ee guryihii sida ay noqdeen ayuu yiri qof warbaahinta la hadlayay qashan aad u fara badanayo dhoobo ayaa hadda laga daadguraynaya wadooyinkii quruxda badnaa ee dhex mari jiray magaalada Durban ee xarun ganacsi u ah dalalka aan badda lahayn ee ku yaala qaaradda Afrika waxaana mar kale gobolkan uu haatan la daala dhacaya amaba lagu qiyaasayaa khasaaraha maalmihii la soo dhaafay oo keliya gobolka gaaray in uu ka badan yahay billion dollars waxaana waxyeelay soo gaartay gebi ahaanba kaabiyaashii dhaqaalaha ee dalkaasi waxaa gebi ahaanba dadku qaaday warshada halkaasi ku yeelay iyo sidoo kaleeto bakhaar weyn oo ay ku jiraan boqolaal container kunteeneradaasi waxaa la warinayaa in ay ku jireen badeecooyin kala duwan oo markaa u kala jeeday dalalka deriska la ah waddanka Koonfur Afrika si kastoo ay ahaataba waxaa lagu baaqayaa dadka reer Koonfur Afrika in qof walba wixii taalkiisa uu dadkaasi la gaaro ciidamada qalabka sida ee dalka Koonfur Afrika ayaana kaalin xoog leh ka qaadanaya daadguraynta dadka iyo baada goobka kuwa dhintay iyo kuwa la rajaynayo haddiiba ay nolol lagu heli karo welina waxaa soconaya baadi goob aan caadi ahayn oo ay ka qayb qaadanayaan shacab askar iyo mas-uuliyiin intuba